halkani waa caasimadda dalka Norway. Magaalooyinka ku yaalla waxay ka mid tahay waqooyiga qaaradda Yurub. tirada dadka ku nool guud ahaan dalka Norway waa 5 milyan. 5 milyan waxaa ka mid ah 250,000 oo muslimiin ah, kuwaasi oo 50,000 oo ka mid ah ay yihiin Soomaali. Waxaana muslimiinta dalka Norway ay gutaan waajibaadka bisha soonka iyagoo sooma in ka badan maalin walba 24 saacadood. Walow jiraan magaalooyin ama qaybo ka mid ah gobollada waqooyiga dalkan oo looga soomo saacadaha Soomaaliya laga soomo kale, sababo la xiriira quraacda xilliga ay dhacdo ayaa caasimadu ay tahay meel laga soomo in ka badan ama la eegs 24 saacadood. Waxaana qaar ka mid a dadkaasi muslimiinta Soomaaliyeed aan la dhexmaray mikrofoonka telefishinka qaranka waxaana weydiiyey dareenkooda, iyadoo qaar ka mid a dadkaasi ay ahaayeen kuwa ku jira shaqadoodii joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd. Mar kale asalaamu calaykum, magacayga waa Xafsa Abukar Cali. Ramadaan mubaarak. Maxaa la wallaahi way iska adag tahay, laakiin maxaa samaynaynaa maadaama ay tahay bil barakeysan oo nagu waajiba waa inaan soonaa bisha barakeysan. Alxamdulilah. Magacayga waxaa ladhaha Nasro Yuusuf. Waxaan caawinaynaa dadka Soomaali jooga baladweyne oo caawina oo dhibsan. Ilaahay dartiisa soo moonaa dadka inta caawino ajir ka helno oo miskiinyaasha inta caawino. Waxaan soo dhaweynayaa saacadaha badan ee la soomayo, waayo danta ayaa tiri in la soomo maadaama waddanka la joogo. Marka alxamdulilah wax dhiba kuma qabno. Aniga magacaygu Xasan Saalax weeyaan. Wallaahi annaga wax dhibaataa naguma hayso, waayo dad islaam baan nahay. Ilaahay baa nagu faral yeelay in maad aragtaayay intii kastaba inaan ku samirano ilaahay baa noogu faral yeelay. Marka dhibaato naguma hayso 12 saacadood soo aan maannahay, wax dhibaato ay nagu haysa ma jiro. Alxamdulilah. Alxamdulilah, waa annagoo iskaga dul qaadanayno dhibaatadeenna ayaan ku sii nool nahay, oo ramadaankiina oo ma aragto waqti walbo aan taagannahay. Saacadaha badanna waa inaan ku soonaa waajib ay nagu tahay. Waddankan waa nimid, macnaha intaan oo sanaan degannahay inaa waqtiga soonka dhirirka badanle aan u dulqaadanno waay. Soonkan raxmadaa lagu sheegay, dembi dhaaf badana lagu sheegay, aakhiriya adduun waxa waa in loo shaqaysto waay. Maasha Allaahu, wallaahi aadan ugu faraxsannahay saacadaha badan oo soomaannahay. Ajir badanna waa laga helayaa, 22 saacadoodaa la soomaa. Insha Allaahu ajir badanaa laga helaa, caafimaad baa laga helaa. Insha allahu ilaahayna waa noo fududaynaya, wax dhibana ma jiraan. Waqooyi Yurubaan joognaa, hadde meelusay u taallaa loola yaallaha la yidhi. Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.